Ra'iisul-wasaaraha dalka Israa'iil Benyamin Netanyahu ayaa waxa uu si kooban ula hadlay dhawaan markii ay isku arkeen Nairobi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxa uu Netanyahu si degan u salaamay madaxweyne Farmaajo, isna waa uu ka qaaday salaan, kadibna uu Farmaajo kaga mahadceliyey sharafta iyo qiimaha Israa'iil u leedahay wadamada Afrika ku yaala. Dhammaan madaxdii caleema saarka Kenyatta ku sugnayd ayaa u sara joogsaday oo maqaam sare gaarsiiyey Netanyahu markii uu garoonka Kasarani tagay magaalada Nairobi oo xafladda ay ka dhacaysay. Farmaajo iyo Netanyahu ayaa waxa xog badweyn dadkum ay heshay ay isku afgaran waayeen safaarad ay ka furtaan Israa'iil magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sheegayna intaasi aysan hadda sahlan noqon karin. Waxa Netanyahu sirdoon uu u soo dirsaday ay ka howlgalaan magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya iyagoo dhex degan xerada Xalane oo ciidanka AMISOM ay ilaaliyaan amnigeeda, jawaasiis badanna ay joogaan oo reer galbeeda, kuwaas oo xogta u gudbiyay dalalkooda. Haddana ay rabaan in safaarad ay ka furtaan Israa'iil gudaha Muqdisho.